madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in dhalinyaradu ay yihiin awoodda ay dalka uu kaga gudbi karo dib u dhaca 30-kii sano ee lasoo dhaafay. madaxweynaha soomaaliya oo ku sugan nairobi islamarkaana ka qayb galaya shalay soo qaban qaadaysa qaramada midoobay ayaa hadalkaasi ka dhawaajiyey waxna ugu baaqay dhalinyarada inay u istaagaan horumarinta dalkooda. mahad maxamed cabdiraxmaan mutawakil ayaa warkan soo jeedinaya. isagoo khudbad ka jeedinayay shirka ka socda magaalada nairobi caasimadda dalka kenya, madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa sheegay in dhibaatada ugu badan ee dalka soomaaliya haysatay muddadii 30-kii sana ahayd looga bixi kara xilligan awoodsiinta dhalinyarada iyo weliba shaqooyin loo abuurayo, taas uu sheegay in dowladda xilligan isagu hoggaamiyo ay ka go'an tahay in arrintaas ay ku dadaasho. waxa uu muujiyey in mar walba muhiim ay tahay in la dhiirageliyo dhallinyarada soomaaliyeed oo ah xoogga ugu badan ee hadda haystaan bulshada soomaaliyeed. soomaaliya waxa ay leedahay dadweyne da'yar oo koror ku socdo, isla markaana magaalooyinka xoogu soo gelaya. marka la tix raacayo qiyaasta tirakoobkii dadweyne ee sannadii 2014 laga sameeyey soomaaliya, dadweynehennu ku dhowaad waa uu 3 kibaarmay muddo 20 sano gudaheed ah, oo ah intii u dhexaysay 1975 ilaa iyo 2014. waxaa ku biiraya ilaa 2 milyan oo qurbajoog ah oo caalamka ku tiirsan. markasta xisaabta waxaan ku darnaa qurbajoogta soomaaliyeed, maxaa yeelay waxay door weyn ka qaateen taageerada qoysaskooda, bulshadooda iyo dalkooda markii ay jireen caqabadihii ugu adkaa. ilaa haddana door weyn ayay ka ciyaaraan geediga aan ugu jirno gaaritaanka horumarka waara. shirka looga hadlaya awoodda dadweynaha ayaa weli ka soconaya magaalada nairobi caasimadda dalka kenya, waxaana ogolay maalintii labaad. muddo 3 maalin ayuuna ka socon doonaa wufuudda ka qayb galaysa waxaa ka mid ah mas-uuliyiin kaloo ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya, waxaase hogaaminaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo. mahadsanid mutawakiil. wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in saacadii lasoo dhaafay qarax xoogan ciidamo ka tirsan kuwa midowda afrika ee amisom lagula eegtay gudaha degmada mahadaay ee gobolkaasi. qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa la sheegay in ciidamadaasi lala bartilmaameysaday xilli ay ku dhex lugeynayeen gudaha degmadaasi. al-shabaab oo sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ayaa baahisay inay la eegato ciidamo ka tirsan kuwa burundi ee qaybtaga howlgalka amisom ee soomaaliya. waxay sheegtay inuu jiro khasaare, dhimashii dhaawac weluwaysan caddeen intuu la-eg yahay. dhanka kale ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada mahadaay iyo sidoo kale taliska ciidamada midowda afrika ee amisom oo ku aadan weerarkaasi. inta badan al-shabaab ayaa weeraro isugu jira qaraxyo iyo kuwa gaadmaha waxay ku qaadaa ciidamada dowladda iyo kuwa amisom xilliyada isaga kala gooshayaan deegaanada maamulka shabeelle. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa magaalada baariis kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ruusiya. maxamed cabdiqani salaad ayaa soo koobay waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul. ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayr oo ka qayb galaya shir sanadeedka madasha nabadda baariis ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ruushka sergei lavrov. kulanka oo qayb ka ahaa shir ducoodyada uu ra-iisul wasaaruhu ee la qaadanayo madaxda ka qayb galaysa shirka madasha nabadda baariis ayaa looga hadlay amniga, nabadgelyada iyo taageerada saaxiibada soomaaliya ee dib u kabashada dalka. dhanka kale, ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa kulan duceed la qaatay wasiirka arrimaha dibadda finland beke haavisto. kulanka oo looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood ayuu ra-iisul wasaaruhu ku sheegay in taageerada finland ay qayb weyn ka qaadanayso dadaalada nabadaynta iyo dhismaha dowladnimo, uuna rajeynayo in dowladda finland ay si buuxda soomaaliya uga taageerto dadaalada ay ugu jiraan sidii soomaaliya daynta looga cafin lahaa. madaxda galmudugna waxay sheegeen in ay dardar gelinayaan dib u soo celinta adeegyada bulshada ee deegaanadaasi. qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka galmudug oo haatan wada dib u dhiska maamul uu dhan yahay oo yeeshaan gobolada mudug iyo galguduud ayaa waxay sheegeen inay ka shaqeyn doonaan horumarinta adeegyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanada maamulkaasi.
فاطمة عبد القادر حسن أيها النو والرميسة محمد حانش عبد عربي مدحوين كحجين كجل مذوق مروري سجارة سينة إذا عد الشبل له أيها وحوش شجعي إن جل مذوق أي كونك سنان دونتو قل مدوكتي هوري تاسي أيونو كوم معنية إن إنت بدن وقتي قودا أو كل ما داي إسقاب قبسي يمرن سياسة دي يسفهم بلسي مامولك هادا لصوري سيو وحاو شيغي إنو نقونا يو ميد سيدر دراكو شاقين دونا سلامركان للاح حساب تمايو وحاناو مدحوينو كحيغينك إن تاسي كودري إن قل مدوك أي وحياب بدن كهير قلين دونان سيدا أدي جيداري مهبل شداي أباهايهين arimaha suuxayaan arimaha aan dhiseynay oo wadnay oo markii kadib khilaafyada imaadeen labada sano dambe maaragtay yar istaagay laakiin hadda magaalooyinka oo dhan waa loo diyaariyay sistemka oo maaragtay hadda wasaaradda maaliyadda waa diyaarisay sharciyadii iyo maaragtay qaababkii iyo habkii oo dhan soo marka hadda dowladda imaan doonto waxay haystaa fursad fiican waxay dhexli doontaa wax badan oo fursad oo dowladda hore ay haysan oo sababtaa sharciyadan iyo nidaamyadan iyo waxaan o dhan markii hadda dowlad baarlamaan yimaadaba waa la baasgarayn doonaa markii la baasgarayana waxaa imaan doona in maaragtay muxuu ahaa canshuurtii la qaado waxaa imaan doona in dhaqaalihii la abuuro saa la socota dekedii hobyaa la dhisaaya oo sugeysa hadda keliya muxuu ahaa maamulka in la dhiso waxaasoo dhan a jiro maaragtay muxuu ahaa oo runtii oo waxqabada oo arrimahaasoo dhan a jiro oo ayagana maaratay meesha yaal dhinaca kale isagoo hadalkiisa sii wato waxa uu shacabka galmudug ugu mahadceliyey sida ay ugu gurmadeen walaalahooda ku dhibaateysan fatahaadii uu sameeyey webiga shabeelle iyadoona shacabka ku dhaqan galmudugna ay daaqo kala duban gaarsiiyeen dadka ku nool gobolka hiiraan ee fatahaaduhu ku waxyeeloobay runtii wax badan waxaa saala socota magaalooyin galmudug meel lamida oo ma jirto gobollada dalka lamida magaalo walba oo galmudug ku taallo waxaa is-abaabulay shacabkii waxaa is-abaabulay dadkii waxaa laga aruuriyay dhaqaale hadday noqon lahayd kaalkacyo hadday noqon lahayd cadaadu hadday noqon lahayd dhusmareeb hadday noqon lahayd quraceel hadday noqon lahayd matabaan hadday noqon lahayd balanbale hadday noqon lahayd caabudwaaq dhammaan dadkii maaragtay si fiican isugu abaabuleen dadkaas oo dhanna maaragtay dadkii weegiyeen wax weegiyeen runtii aad iyo aad ugu mahadcelinaa shacabweynaha galmudug runtii taageeradaas dadka walaalahooda reer hiiraan ee u sameeyeen insha allah waxaan rajaynaa inaan ka qayb qaadano mar kale hiiraan inaan mar dambe kusoo noqono fatahaadaas oo sababta ay tahay waxaa loo baahan yahay in foorraad la sameeyo wax hore la sameeyo oo sababta webigan biyihiisa cab kaloo badan oo looga faa'idaysan karaa jiro oo ugu yar tahay in kanaalo badan laga jeexo oo maaragtay dhul badan oo oomanaha jiro meel hadda biyaha u baahnaan ka hadlayo la gaarsiiyo maaragtay biyaha la gaarsiiyo oo laga jeexo si maaragtay u yaraadaan iyo magaalada ruuxeeda kasareynta uu ka sareynayo biyaha ka sareynayan in la dhimo oo hoos loo qodo asaga ruuxiisa inta magaalada dhex marto weli magaalada dhuusomareeb ee gobolkaasi galgaduud waxaa ka socota qabanqaabada doorashada maamulkaasi galmudug walow marba marka ka dambeyso ay doorashada dib u sii dhacayso maamulka hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay shirweyne looga arrinsanayo sida xal rasmi ah loogu heli karo dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha shirkaas oo dhowaan qabsoomi doona ayaa waxaa diradda lagu saari doonaa xaaladda bini aadanimo ay ka taagan beledweyne oo inta badan ay isaga barakaceen qoysaskii deganaa kadib markii uu ku fatahay webiga shabeelle mutawakil ayaa mar kale warkan soo jeedinaya madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle ayaa ku dhawaaqay shir ay kasoo qayb galayaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas shirkan waxaa looga arrinsan doonaa dhibaatooyinka ka dhashay fatahaadaha webiga taasoo kusoo noqnoqotay deegaanada maamulka hirshabeelle si gaara magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan cali guudlaawe ayaa sheegay in muhiim ay tahay in bulshada ay wax iska weydiiyaan waxaa soo celceliyey waxaana uu sheegay in xal rasmi ah xilligan loogu baahan yahay in laga gaaro waxaana uu sheegay in laga faa'iidaysan doono fursadda dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan wasaaradeeda qorsheynta xukuumadda soomaaliya oo la sheegay in shanta sano ay soo socotay qorsheynayso inaysan soo laaban in webiga uu fataho kadib markii uu ku amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya xasan cali qeere in arrintaas ay warbixin rasmi ah ka keenaan balse waxaa ka horreeya shirkan aragtida kala duwan loogu qaadanaya xilligan bulshada ku dhaqan deegaanada maamulka hirshabeelle waxaana dhibaatada soo noqnoqotay inaan xal waara u helno saddex bilood kadib haddii aan dhibaatada ku dhex jirno waxaan u ekaanaynaa
dadan maaragtaya fikiri ama dadan dhibka soo socdo oona u muuqanaan bay kaanaynaa ama sida guddoomiyuhu sheegaba wax kaleetoda dadku qoftan wanaagga maaragtaya rabin u sar ay maaragtay u fasir karaysaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dadka aqoonta leh ee injineerada waxbartay ee kasoo jeedo door goboleed reer shabeelle, gaar ahaan dadka waxbartay ee magaalada kasoo jeedo dal iyo dibad meeshay jiraan, in laysu yimaado la tashado magaalada dhibaatada soo noqnoqotay sideen uga badbaadinaa in la yidhaahdo oo la tashado. Waxaan rumaa haddii la tashado allana la tala saarto dhibaatadan. Maamulka Hirshabeelle ayaa diyaarinaya shirkan, waxaana bulshada ku dhaqan deegaanada maamulkaas qorshuhu yahay inay ka qayb galaan iyagoo aragti kala duwan ka dhiiban doono hannaanka ugu fiican ee xilligan looga hortegi doono fatahada webiga. Faahfaahino dheeri ahna waxay kasoo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Kenya lagula eegtay gobolka waqooyi bari ee dalkaasi. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi sida lagu baahiyey bogagooda internetka. Jaamac Kadiye ayaa ka waramaya. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya kolonyo ka tirsan ciidamada militariga dowladda Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay qarax miino lagula eegtay mid ka mid ah deegaan hoos yimaada degmada Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya. Weerar loo adeegsaday qarax miino oo nuuca dhulka lagu aasa ah ayaa lala bartilmaameedsaday. Gaari gaashaaman oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga dowladda Kenya xilligaasi marayay deegaanka Kutulu oo hoostaga degmada Wajeer ee gobolka waqooyi bari, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi loo adeegsaday qarax miino dusha u ritay dagaalyahanada Al-Shabaab sida ay ku baahisay bogaga internetka ee taageera, iyadoona sidoo kale Al-Shabaab sheegtay in ay gubtay mid ka mid ah gaari ay saarnaayeen kolonyada ciidamada militariga Kenya. Al-Shabaab ayaa waxay intaasi ku dartay in ay qaraxaasi ay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay u geysatay ciidamada Kenya, walow aysan shaacin tirada dhaawaca iyo dhimashada ka dhalatay qaraxaasi. Dhinaca kale, saraakiisha militariga dowladda Kenya iyo kan degmada Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya kama aysan hadlin weerarkaasi lagu bartilmaameedsaday kolonyadaasi ciidamada militariga Kenya. Inta badan dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa weerar dabagal ah kala hortaga ciidamada dowladda Kenya xilliyada ay isaga kala gooshayaan deegaanada iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka waqooyi bari Kenya. Dhanka kalena waxay warar kala duwan ay kasoo baxayaan dab ka kacay isbitaal ku yaala magaalada Mombasa ee dalka Kenya. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay dabkaas oo lagu guuleystay in markii dambe la damiyo. Faadimo Cabduqaadir ayaa mar kale ku laabanaysa. Isbitaal ku yaala magaalada Bambasa ee dalkaasi Kenya, xalay saqdii dhexe waxaa ka kacay dab aad u xoogan, waxaana uu weliba kasii kacay dabkaasi qaybta caruurta. Ciidamada booliiska ee Kenya ayaa gurmad sameeyay si ay u baqtiijiyaan dabkaasi, balse lama sheegin khasaaraha dadka ku waxyeeloobay dabkaasi. Hase ahaatee, wax ku noqday qalabkii isbitaalka oo dhowi gabi ahaanba ku burburay iyo dawooyinkii isbitaalka yaalay. Booliiska Kenyana ma aysan shaacin waxyaabaha sababay in dabkaasi uu kaco, balse dadkii ku jira xalay saqdii dhexe waxaa loo gurbiyey xarumo caafimaad oo isbitaalka dabka ka kacay ka agdhowaa. Inta badan booliiska Kenya dadaal dheer kadib way ku guuleysteen in dabkaasi ay damiyaan. Mahadsanid Faaduma. Hay-adaha qaramada midoobay iyo dowladda federaalka ayaa iska kaashanaya hirgelinta qorshe looga hortagayo fatahaada webiyada dalka. Dhibaatooyinka fatahadaha oo kusoo laalaabtay dalka ayaa hadda dowladdu waxay waddaa sidii looga hortegi lahaa in aysan mar kale fatahaad ku dhufan deegaano ka tirsan dalka. Maxamed Cabdiqani Salaad ayaa warkan soo jeedinaya. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, war saxaafadeed ka soo baxay ayaa lagu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid fatahaadihii webiyada Jubba iyo Shabeelle. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa uga mahadcelisay ganacsatada Soomaaliyeed shacabka ku nool dalka iyo dabadiisa doorkii ay ka ciyaareen samatabixinta dadkii waxyeelada ka soo gaartay fatahaadihii dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliya. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale loogu mahadceliyey dowladaha saaxiibka la ah Soomaaliya sida beesha caalamka oo ay uga mahadnaqeen gurmadkii ay ka geysteen fatahaadii gobolka Hiiraan.
dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in si habsami leh ay ku socdaan taakulada dadka sida daran u saameeyay fatahaadda webiga isla markaana guulo la taaban kara ay ka gaareen ugu dambeyn war saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in dadkii ku barakacay fatahaadaha dib u dejin loo sameyn doono waxaana ay sheegeen in dib loo furi doono goobaha caafimaadka iyo adeegyada bulshada sida waxbarashada halka wararkaas aad kala socotaan dhageystayaal waa shabakada warbaahinta shabeelle mas-uul sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uusan ku tala jirin inuu soo afjaro isbahaysiga uu la leeyahay maleeshiyada kurdiinta Syria mas-uulkan waa magaciisa la shaacinayaa intaas wuxuu ku daray inaysan wax dan ah kala hayn dalabka Ankara ee ah in Washington ay joojiso taageerada ay siinayso dagaalyahanada kurdiinta iyo aragto cadu mas-uulkan sare ayaa hadalkan ka sheegay shirkadda telefoonka ah oo dhacay wax yar ka hor kulankii ay yeesheen madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dhigiisa Turkiga Recep Tayyip Erdogan ugu dambeyntiina sanadkan ka tirsan mucaaradka Bluefia oo la yiraahdo Jeanine Anis ayaa waxay ku dhawaaqday inay tahay madaxweynaha ku meel gaarka ee waddanka ku yaala Koonfurta Amerika kadib is-casilaadii Evo Morales. Xildhibaanada ka tirsan xisbiga uu hoggaamiyo Mr. Morales ayaa qaadacday kulan ay yeesheen golaha wakiilada iyadoo ku micnaysay inuu ahaa mid koonumkiisu aan buuxin.